munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigay garoonka yuuradeed ayaa ka dhacday gobolka Xayuu ee waqooyiga dalka Djibouti waxaana dhismaha garoonkan cusub dhagaxii ugu horeeyay dhigay madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyadoo sidoo kale ay munaasabadaasi ka qayb galeen madaxda kale ee dalka sida ra'iisul wasaaraha dalka Djibouti Abdul Qadir Kamil Maxamed iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada diblomaasiin marti sharaf iyo dadweyne aad u fara badan kuwaasi oo ah dadweynaha dega gobolkaasi waqooyiga dalka Djibouti garoonkan diyaaradaha ee dhismihiisa la dhagax dhigay ayaa waxaa loogu magac daray ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dalka Djibouti Axmed Diine Axmed waxaana garoonkan oo dhinaca dalxiiska loogu tala galay dhismihiisa fulinaysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo dhinaca dhismaha ka shaqeysa munaasabadii dhagax dhiga ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay kuwaasi oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Xayuu mas'uul ka socday shirkadda dalka Shiinaha laga leeyahay oo iyadu dhismahan fulinaysa wasiirka gaadiidka ee dalka Djibouti waxaana dhammaantood muujiyeen muhiimadda uu garoonkan u leeyahay dalka Djibouti gaar ahaan deegaanka laga dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle oo munaasabadaasi hadal dheer ka soo jeediyay ayaa sharaxaya fursadaha shaqo ee ka soo bixin kara garoonkani taariikhdan ka hadlo Haaji Axmed Diine Axmed kulkaan kelmad ka idhaahdo wax taariikhdu u qortay ayaa jira إذن أين إنكري كرين وباهن أنت نغير ير إنان جارسين تاسي وحوي وحا جرتي مرآني إذن إذن آمن سرين إن ودن كان حر نغل وحا جرتي حلي قوميسي يدد كأن كم إذا هو لقبت سيئي مسك هذا اللوك اللي هدي قال له هلك كتبه إن أنا اللي حب له الجري أحمد دين يوحوا هنيك يقولي سجى يا حسن قلت إن يدهدان ماها سلا سلا ماها دولة بان نقوم كرنا قرن بان نقوم كرنا وعدد مدهاتان هاي دين مدهاتان لنا هاي waan wada noolaan karnaa iminkaba waan wada noolnahay intii uu gaalku joogay iyo in ka badan mowduuca labaadii waxa weeyaan mashruuca baahida loo qabay waxa aan anagu ugu dhiirranay inaan sameyno waxa weeyaan meeshii dad ay damacsan yihiin ama dhaqaale ka soo baxay dadka dhaqaalaha gelinayay waxa u horreeya ay doonayaan waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha in loo dhigo haddii ay aeroport waayaan haddii ay biyo waayaan haddii ay kooran waayaan lacagtoodu ma gelinayaan meelna dadka badda jecel ama quusidda jecel halkaabay yimaadaan maraakiibtooday ku yimaadaan way quusaan way istareexaan halkaabay ka noqdaan dadkan dhulkan jooga wax ay ka faa'iideeyaan ama ay u taraan ama ay siiyaan ama ay maxaan ku dhahday adeeg weydiistaan midna ma jiro Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti